waxaan wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhawo qaybta xigta ee barnaamijkeenna falanqaynta. Maanta barnaamijkeenna uu ka duwan yahay kii kale ee ku saabsanaa arrimaha siyaasadda iyo sirdoonka. Waxaan ku soo qaadan doonaa soomaaliya guul ay ka gaartay arrimaha deyn cafinta iyo maaliyadda dalka. Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxay la daala dhacaysay arrinta deyn cafinta oo aad looga hadlahaya geyiga soomaalida, iyadoo dad badan oo soomaaliyeed aysan fahansanayn deyn cafintaani socota. Soomaaliya waxaa deyn ku lahaa dalal dhowr ah, waxaa sidoo kale caqabad ahayd in maalgelin dalka lagu sameeyo maadaama ay adkeyd in dhaqaale lagu aamino dadka soomaaliyeed maadaama dagaalo kala duwan ay ka jireen gudaha waddanka Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Qayre ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey guul uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay u soo hoyatay kuna aadan deyn cafinta, maalgelin dadka lagu sameynayo, horumarin laga sameynayo guud ahaan geyiga Soomaalida, ha ahaato deegaanada Puntland, ha ahaato Somaliland, ha ahaato Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Muqdisho iyo guud ahaan geyiga Soomaalida. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sharaxayaa deynta la cafiyey, heerka ay la egtahay dadka ka cafiyey, iyo marxaladaha kale ee u harsan deymaha ee wadamada qaar ay ku leeyihiin Soomaaliya. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Safar dheer kadib shaqo adag iyo adkaysi iyo in ka badan 94 shuruudood oo la xiriira dib u dhiska hannaanka dhaqaalaha oo lagu guuleystay, waxaa maanta noo suura gashay inaan la soo noqono xiriirkii aan la lahayn hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka, hay-adaha lacagta adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika. Kadib go'aankii maanta ka soo baxay maamulka hay-adda lacagta adduunka, kaasoo go'aamiyey in Soomaaliya ay soo buuxisay shuruudihii deyn cafiska oo dhan, waxaan mahad celinayaa dhammaan intii suuragelisay, kaalmaysay, ka shaqaysay, ka qayb qaadatay safarkii dheeraa ee aan u soo galnay guusha maanta noo soo hoyatay oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, golaha wasiirada dowlad goboleedyada, golaha wasiirada dowladda federaalka, shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed, iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo bixiyey canshuurtii ugu badnayd ee dalka laga aruuriyo intii dib loo aasaasay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo qayb weyn ka qaadatay in ummadda Soomaaliyeed maanta ay soo gaarto go'aankan farxadda leh ee noo soo hoyday. Waxaa sidoo kale mahadcelin ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo waddamada aan saaxiibada nahay oo si hagar la'aan ah noogala shaqeeyey sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd hadafkan muhiimka ah. Intii lagu guda jiray geeddi-socodka deyn cafiska, waxaa la sameeyey isbeddello badan oo la xiriira hannaanka dhaqaalaha dalka. Tusaale ahaan, dakhliga dalka waxa uu ahaa markii dowladdani ay shaqada bilowday 248 milyan, hadda waxa uu marayaa 407 milyan, iyadoo go'aanka maanta la gaaray uu aad u sii kordhin doono dakhliga dalkan soo geli doona. Dakhliga markii dalka dowladdani ay shaqadiisa qabatay waxaa aruurin jiray 21 hay-adood oo dowli ah iyo 7 shirkadood oo gaar loo leeyahay oo dad shacabi ay leeyihiin, halka maanta dhammaan dakhliga dowladda federaalka uu ku soo xaroodo gacanta dowladda Soomaaliyeed ee wasaaradda maaliyadda oo keliya. Miisaaniyadda dalka ma ahayn mid fadhida, waxaana dhici jirtay in mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada aan si joogto ah loo bixin, mararka qaarna dowladdu waxay geli jirtay deymo dalka gudihiisa ah sababtoo ah haddii la bixin waayo mushaar shaqaaleed ama ciidan waxay noqon jirtay deyn, maadaama aan la wada bixi jirin kharashaadkaas dowladda. Deymahaasi waxay kor u dhaafayeen 100 milyan oo gudaha keliya marka aan dalka nimid. Sida aad la socotaan, 3 sano ee dowladdan xukunka haysay, ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah si joogto ah ayaa bil walba mushaarkeeda ama mushaarkooda loo siin jiray. Sidoo kale dowladdu ma gelin wax deyn ah muddadii 36 bilood oo ay shaqada haysay.
وحيدنا الدبهابين لجوس سمين نظام كدخل عرورنتا يخرج بحنتا يدو لاديك سنة يو تكنولوجيات عصرة تاسو كرو قادي وضا شقينتا هي أدها مالية دلكا سيدا وزارة مالية دا يبنغي يدحايا سوماليا إسلامر كانا قيب وين كقاتي سيدي لو حكمين لها مصو ماسوغا وحاكلا وينو سورة قشي إن لميل مريو طبان شرعي ولف دبرؤه دبو هبينتا هنان كدقالها دلكا قيب نكاها شروضها دين عفسكا كواسوي كم بديهين شرعي دخلقة شرعي مامل كمالية دا شرعي إيبكا قرنكا شرعي استاتيستيكا دا شرعي شركة دا شرعي إسقارسين تا قرنكا شرعي بطرولكا إيو شرعي لدقالنكا مصغ ماسوغا وحا إيادونا هرومد آد أبالارن لغا سميي دبو هبينتا إيدا مدا يشغالها ريدكا waxa la sameeyay diiwaan gelinta habka casriga ah ee loo yaqaan biometric registration taasoo suugtay tirada dhabta ah ee ciidamada iyo shaqaalaha raidka iyadoo la diiwaan gelinayo xogta gaarka ah ee shakhsi walba oo kamid ah ciidamada iyo shaqaalaha raidka waxa meesha iyadana laga saaray lacagtii gacanta lagu qaadi jiray waxaana la suurtageliyay in shilin walba ama dollar walba oo soo gala qasnada bangiga dhexe lagu shubo أكون ولي هاي قف شقالة أما قف عيدنا أما أذيق لبحيي وصوم مراي شروطها نبتا إهفنانتا والدنيا وبني أي قنصتي تاسو كنتي إن دلك الدين تلقى عفيو دين عفيس كقوان كمان تلقى جاري وام حي فائدوين كإليهين كو دلك أنه لقب اللابو عاوة وحوهلا يا حقوق ذا يساميقة عن كل أنهاي هذا دقالها دونك هذا دقالها دونك وجوه ريو بنجي دونك هذا العقد دونك بنجي هرمارين تافريكا بنجي إسلامك يتمان هذا هرمارين تا الدولة لها دوندا وهي فرصة عصب فريسا جن عصت هذا دلك الصوماليات مال والبا يجوعان قبل والبا وهل دونا مالجش عالمية الدنيا جوك تهرجيسة أما برع أما بوساسو أما جوهر أما كسمايو أما دوسا مراب دوني ذا وحي مانتا لاذا هاي فرصة أي دلكن كوما هالقشتو وهاي اللقاء باللعبة مانتا وحال لقاء وريجي عقبته يشروده هرتاقنا وحان نقا عاونا يساد دي بدوسك دلكا سببتها وحان هيل الدونات دقالو لقو دوسا اسكول لذا اسبتال لذا جيدتك لقو أبو رشاقو وحكم عدوانا دقالها دلكا دن وميزانيا دن ملايين تها يا إن شاء الله وحيقاري دون تا بلايين وحب الله بندونا إن دتك الصوماليات أي هلان أذيقيو وافية وحد ولد الصوماليات هليسا آمنات أه إن دوني دون نقو آمنتو دقالها دلكا لو تلقلي وحا إسبدلي لقب الله بسا عدا وجيقي لقو يقاني دلكا صوماليات يقاب كيلو لما عامل جري sidoo kale waxa u dhib yaraan doona bangiyada Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin inay la macaamilaan bangiyada adduunyada ku yaala guushani waxay tilmaamaysaa in dadka Soomaaliyeed ay ka soo bixi karaan shuruud kasta hadii ay go'aansadaan inay gacmaha isqabsadaan hadaba guushan ma lahan qof gaar ama dawladda kaliye ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama baarlamaan أما الدولة قبلاديو قوشاني وقول وين أو أه قوشي أقو ويناد أو لقاري صدن سكيسان الله صور دافي وقول أدقانتا إنان مرلواد دب حروني وقول نوكينتي حريات أه إنان دل والبا دب أولا معامل دونو ولو قد بدونو ماليه إيهاديه نلو سومر جري سيدا سدلات ديد أي واجب كتهاي قفل بو سوماليات إنو قيب كأحادو إنان انقدال ونقن oo laga shaqeeyo sidii guushani ay umada Soomaaliyeed u xajisan lahaayeen si taas hadaba u dhacdo waxa muhiim ah in laga sii shaqeeyo hufnaanta maamulka isla xisaabtanka dawladda wanaaga iyo shaqo ku dhisan xirfad ku saleysan aqoon kana madax banaan qabyaalad iyo musuqmaasuq waa mahadsantiin